markii gobolka ay ilaahay magacaabay talabadii horeysay qaaday waxay ahayd office administration ka inaan hagaajiyo xafiiskan administration kiis xafiiskan waa xafiis ballaaran oo sida gobolada kale aan ahayn waa xuleeya maadaama waaxda amniga waaxda human resourceka waaxda ay jirto maxaa kuraaya ee degmooyinka waxa badan maadaama ay ka jireen xafiiskan inaan horta xafiiska hagaajiyo on administration kiisa saxo inaan keeno fingerprintkii ay wasaaraddu lahaayeen oo dadkii soo shaqada ka yeeyay ay habsankooga la ilaaliyo in xafiiskan oo ku dhajisan madaxtooyada kamaradii lagu xiro cc kamaradii talaabada labaad ee marka dambe qaadnay waxay ahayd in iyagana aan hagaajino oon habayno habka reportka loo kala qaato aroorta hore hay-adaha amniga ee heer goboleed iyo gobolka Muqdisho qaabka ay u wadaagayaan 24 saacadood waxa amniga ay halkan taaganahay habkaana waxaan sameynay haban ku wada xiriirno oo iyagana waxa weeyaan dib u habayn baan ku sameynay waxaan kaloo dib u habayn ku sameynay oo xoojinay odayaalbu gobolkan ilaayay madaxweyne gudoomiye gobolkan gobolada kale uu kaga duwan yahay guddiga wuxuu leeyahay structure oo dhisan 15 lix baa gobolka la shaqeeya go'aamada ay gaaraan maxkamaduna tasqiirin bay saartaa waxa ay qabtaan waa guddi loo soo xulay dhaqanka xagga diinta beelaha sidaa waxa weeyaan maroodajay waxay u degan yihiin beel walba qof baa kaga jira guddidaana waxaan sameeyay markii aan kulankii ugu horeeyay la qaatay markii ugu horeysay inaan xoojiyo istaraatiijiyadii horena waxaan ka bedelo hab cusub oo aanu khilaafaadka jira markaa aan u xalino odayaashaasi waa niman waaweyn oo diin lagu soo xulay oo caqli lagu soo xulay oo garasho lagu soo xulay oo dad yaqaannimo lagu soo xulay aad iyo aad baan horta mahadcelinayaa kuwaana waa sii xoojinay si ay u noqdaan gacmihii ama baalashii aan ku duuleynay waana tay bartay halkan arrinkii laga sheegayay inaan reer Muqdisho beelaha degan aan barto oo isqoys u barto jilib jilib u barto reer reeraan u barto takeentay weeyaan waxa kale oon xoojinay oo talaabadan qaaday ahayd inaan sameyno oon xoojino isku xilka gobolka iyo degmooyinka gobolku ka kooban yahay habnad weegaan iyaan wada xidhiidhaynay waa degmooyinka ka baxsan caasimada 8 degmee ka baxsan daily report-kan kala qaadanaynaa hab elektroonigan u kala qaadanaynay oo whatsapp group iyo waxyaabo badan oo kale oo technology aan isticmaalaynay marka nin kasta oo degmooyinka madax ka ah waxaan ogaanaynay 24 saacadood degmo kasta xaalkaygu sida uu yahay waxa ku soo kordhay amni ahaan bulsho ahaan inaan ogaano degmooyinka marka laga hadlayo horta caasimada ayaa hooyo waa ee caasimadana waxaa jooga tiim adag mudane gudoomiye oo ah Cabdikariin Axmed Mooge gudoomiyaha golaha deegaanka uu hoggaaminayo waa niman aan waan isleahay Soomaalilanta kalena inay ragga heshay ahayd gobolada kale iyaga si gaar ah ayaan wada xidhiidhay maadaama ay yihiin mas-uuliyiin ku suntan horumar iyo waxqabad golihiisa deegaanka anoon kala saarsaareen xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddida fulinta ee uu hoggaaminayo Cabdikariin Axmed Mooge iyagana aad baan u wada shaqaynay xagga caafimaadka xagga wadooyinka xagga waxbarashada xagga kaabayaasha kale ee bini'aadamku u baahan yahay
bulshada u baahan tahay xaq amniga iyo xaq wacyigelintaba intaba waan ka wada shaqeynay waana ku amaanaya waxa ugu amaanaya waa dhiman ku suntan in ay wax qabtaan hadii aan idhaahdo waxay qabteen oo halkan maanta ku qoran inaan mid mid u sheego ama xagga ha noqoto infrastructure-ka horumarinta wadooyinka ama ha noqoto horumarinta bulshada ama ha noqoto waxyaabaha kale ee ay u baahan tahay caasimada Hargeysa maanta dhan ma sheegi karo cadeeda ayaa inoogu dhici haddaan mid mid u sheego marka waa udub malaya khilaafaadka haddii aan ku soo noqdo magaaladan Hargeysa ama gobolka Muradijo oo gobol baaxad weyn dadka ugu badan Soomaaliland oo gobollada Soomaaliland oo dhan ka kooban baa degan khilaafaadka halkan ka dhaca 77% waxaanu ku xalinaynay annagoo iskaashanayna maayalka caasimadda Hargeysa madaxda ciidamada ku shaqada leh booliska iyo hay-adaha kale shaqo ku leh iyo gobolku iyagoo iskaashanaya iyo luqaashaas odayaasha jifaaqallada iyo caqallada iyo salaadeynta 77% khilaafaadka gobolka Muradijo baan ku xalinaynay annagoo xafiiska iyagu ahaa gobolka iyo maxaan kulaayay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa xafiiska maayalka caasimadda Hargeysa kolbaka aan doono annagoo ku shiraynay gacmaha ishaysana 77% baan arrimaha xalinayna 77% kale ayaa u gudbayay maxkamadaha iyo hay-adaha kale ee sharciga marka ka hadlo degmooyinka ka baxsan caasimada waxa ka socday oo muddada 2 sano aan ka qabanay horumar ballaaran oo ah dhinacyada caafimaadka biyaha waxbarashada deegaanka iyo amnigaba halkan waxaan uga mahadcelinayaa waxyaabaha gobolka Muradijo 2 sano joogay ka qabsoomay ee ama ha noqoto xagga infrastructure-ka ama ha noqoto xagga caafimaadka ama xagga biyaha oo dhammaan waaweyn degmooyinka qaar laga sameeyey caasimadana hadda ay socoto dhaamka ku yaala degmada Dar es Salaam Geedeble xagga wadooyinka xagga waxbarashada xagga caafimaadka amniga khilaafaadka xalinta 2 sano waxaan qabanay oon ka martiqaati kacayaa wax weyn oon 2 sano lagu qaban karin hawshaana waxaan ku qabanay isku tiirsanaan wada tashi wada shaqayn bulshada ka kooban dhinacyada bulshada Muradijo ka kooban tahay hadday oday noqoto hadday ay qowyaha noqoto xildhibaanada 2 gole xildhibaanada golaha deegaanka fulinta caasimadda Hargeysa gudoomiyaasha degmooyinka ka baxsan caasimadda ee gobolka civil society organizations-ka oo markaan leeyahay NGO-yada local NGO-siska iyo waxaan ku lahay dad is-abaabulay oo la yidhaahdo waxa la yidhaahdaa self help groups dad iyagu is-abaabulay oo dhalinyaro ah waxyaabaha noo qabsoomay intaydaas oo dhan oo gacantaysana u qaasha aqoonyahanka culimada ayay arrintaasi noogu qasoontay waxaan oranayaa kiiga koobaad ee waxqabadku waa Cabdikariin Axmed Moowe oona la-aantii kama shaqeeyo caasimadda laakiin degmooyinka waa kuwa ay hor jooga gobolka ka baxsanaayo degmooyinka kale ee yana dhoodhoodhoona soore gobolka ka baxsan yana caasimadda degmooyinka ka baxsanay caasimaddu kama kacan laha horumarka degmooyinkaas oo dhan waa la gaarsiiyey ama ha noqoto degmo doorashooyinka ama ha noqoto degmooyinka dhiida
عاصمته كما قال الله تاسا نصينا يا اينو سيغوها هرمودكا هاوشا انطبرنا وحكى لهم ما هذا علينا يا مدحوينها جمهورية الصومالي الان او الصبو طلع يا تصالا مركز ولد تجنو اما اما هرمر هالنقطه اما خلافات هالنقطه سي هو جامل لي او واي ارغنما لي او هل داري لي ثلاثة نو سيني ثلاثة نو سيني ايا ما هذا كوبات سيني ما هذا اللي بعده حسيني وزارة داري ما هكذا وزير كحجين كي وزير ك وزارة داري ما هكذا محمد كاين او اه نيرو عدايا مجاهدة طلقات بطن وحكرون ام هاد علينا يا وزير رضا قبل كان كسوتشي هذا وزير عبد الولي وزير عيسى كاي وزير عبد قادر ايمان وزير هذا قبل كان كسوتشي هذا وزير عبد الله انرشيكا انا يقول كلاقا قادا ينون هكا كسو كوبين وزير هذا قبل كان كسوتشي انا مدن قدوم يوم كل شيء خير دوانا هذا يقول قبل كان كي من دون مشهد كل هذا تجوا وزير هذا سنع اما خلافات هالنقطه اما هرمر هالنقطه إيجونا ومهات الربع ستحات بينيه، أت بين دولة شقيين، أنا جو هذا واحد أم علينا يا وحي وسيرة دقار اللوبية، كون اللوبي مرد تحك سوتشي ده، أما كون شقة ده ودو تهاي قبل خينا نر شقيين قبل يك شقيين يي، دمان تود وانو قد مهات علينا يا، مهات كلام واحد سينا يا تليها بليس، إذا كسومالي ده. كانك بليس كعيدك الصومالي الآن وح بضم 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 أو حاجة أمنية أيون لقبت قبرهان وحنا عن جانتها أمنية كتير سنين بوها وح كلون هل كان أقوم هاد علينا يا طريها بدمسك أونن قاليا أو شقدي سا وح ويان حاجة مسيبوين كا وح وين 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 قبر كان كقبطاي هاد إيا همينا عاصمة دا إيا ديك موينكا كالي كل دوغا وحبضا نغلا قبطاي لباتوينكا وحان أنا نمرنا اللوبين أرنتي خاند عضاي سوق واهيم ودماتي الحكومتو مدحوينها إيا قولها وسيرة دا قولها محان قرائي ديگان كي عبد الكريم أحمد موغي هو قامين أيين تريها الدندمسكا ترياشا إيا مضو دانا نوكال سارين أو شيء هالك على قاب طاي اللي لوجن تري وهو أها قفقة دبك كده حي تري هذا مدمسكو أيه وهو وين دبك كده حجري يلا أو حكومة تساعد عمها يسكو أي ستي أي هوسا أنا لقى دب باشي وحن مرود يجحكو أما أنا يدك مرود يجحدك إنه ودك جوبا جوبني بعد أنا مصير يا مصير بعد هالك آخر دعائي كرمت كاي سمييل يا دكي هالك هاو خون نقضي عن تاي جي اي جيستين ربر دجح يا دو او حوي يا دت بدن اي كج عن جيستين وسومال لاني اما سومالي دك عليه هذا انا لم بروه وح عمرو دجح لعقت وجو بدن مرو دجح بلقى اروري وح كل او تاريخ ضايق قريصة انا من وح بدن قرانه هاي او قرايا وحيا ما تاريخ ده يقول دوانا بوك تاوان سوپن ديك دوانا ولي بوك لما سوپن ديك لكن بوك بضم بان هيا وحيا ما ها ان مرو دي جاكو حسوستو حكم دا داد كي ديب توقو دا عضاي اي واهين قد دي باي سمايستي قد دي داسي داد كي كاتو كوري بي رسول سمي كاتو كوري غاسي وحان انو وان لاي آبين وحكم دا ها وانا نگو حبان نسيني دي كوا هين تو دو يري انا وواي حاوسي ان لاي نو حبان نو كلا هره هرت کوون وحصیه یا کوون هرت وحصیه یا آخر گروه بس کس آسایان لب گروه حیره هرت هنگ وحبه نسینی نه لب داد گروه او وحصیه یا کو اتن یا خایا کو کسی حیگه وحیوی حالا سیو یا او ایکه گروه تی محان کرای داد کی گروه تی کم دیل ایه کنترپوش کرد بحیره کوی وحو هرای وحيا بهانن اد اولومي وحا كميدا بشي هاولكاسي سوداي رمضان باي كو بيغناي عاصمه دهلغيسي دغويكاي كا كوبانتahay dadka iyaga qoodinayay
مالين أحمد ذاك حبيهاي مالين لحية لبعتك أجول مالين كوبيو صدمك مالين كوبور دعوني كي ما ولا ترين كره إياكم أبو حوي أنت كوجا إياكم أوكو تربوش كنا كقائب قاطعي هذا قوين تعيد ما ذي هل كاكا هول كليجي إيا أنت يدي وحوي المسؤولين أنا هم يعني دراه كتاعنين إيا ذاك كي نبتوا كارليبا حافظ حاسو كليجي عن طب السل إيا دولة أقرب كي محن كرايا عفيماتك وحلا وحيلو بهاي هوردن gurmad ka si xafadu sameeyayeen isagoon ku amaanayo council ka iyo gudoomiyaha maxaan quraayay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaan la yaabay bay noqotay habka istaageersiga iyo habka wada shaqeynta iyo habka wax iska warhaynta ee dadkaasi sameeyayeen masiibadaasi masiibadaasi waxaan uga soo kabanay inaga oo madaxweynuhu anagu nagu hoggaaminay guddi buu magacaabay guddidaasi iyadoo tala iyo tusaale ba siinaysa madaxweynaha marba halka arku marayo guddidaasi waxay soo martay jaranjarooyin badan in meeshii la xaado in lagu xiro deyr jeengada in dadkii wax la siiyo wax ka guteen oo dhan iyadoo kaato kori loo kala saarayo إن شقالي ماشي كشقين أيه وصدح كوني أفر بقول قفها أيه ده أنا العقل الصيّو إن كل الله سوق عال الله سمايو دتك يدو كاتكر الله سماينا يو كان حسيت ده الخاو كون قطعي قفل ببرسنت تيجي يدو الله كل سارة يو خلاص صيّو إن مربع أركاو حي هيدونو كور رمو عبد الكريم أحمد موجي إنه سبيتشي سخطة صدايح هاوش عصي واحد مرة سامانتا قريه أقو بطن عو وين وين هالكي أقو تبي سبع مرة سعي فنشينكي وقريه على هاي عند دوينه مالكي دولة ده هسر هاي دولة دول هايدنا إسا كنا وحوي عند وين بالله ما قد لا لا حد يقدر وها أكش كي أي أوردن qaybteeli gudoomiye gobolahan anigu xubin ka ahaa waan ka qayb qaadanay gobolahan hadii hameenba shaqaalaha gobolka iyo madaxda gobolku ba arinta waan ka qayb qaadatay ee waxyaabaha kale anigu mahadcelinayo maayarka caasimadda Hargeysa waxa kamida wali ma arag hal fayl oo la isku haysto hal fayl labada sare joogo la isku haysto wali ma arag wada tii laga dhigay oo la xoray wali ma arag ma hadaan waxa leh council-ka golaha deegaanka iyo gudoomiyaha golaha deegaanka عبد الكريم أحمد موجي ما يركب حجين كي يحوجي هيسا وحنو تاعنا نما فرع يرفق في قيو دجموين كا دو ميديا ودا سفتين تاكم من ميل دقاتي وحدين دو غنى حدين با دو غنى با ما أورا كرتي بيس مي أنا ما ميل با حدين وا ميل تاكا أيير وري سد أوكر تيم بانكر وعي ميل هاي دقاتيين marka waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaankaba mudane gudoomiye halkaasii anigu waxaan leeyahay nimanka waan u duceynayaa horumar weyn bay caasimadda ka wadaan adigana waxay kaaga baahan yihiin tala iyo tusaale iyo intii gobolahan lagaaga baahnaa inaad ku garab joogsatid waxaan kaloo u mahadcelinayaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka maroodi jeex oo iyaguna wixii looga baahdo taakulayn iyo tala amoodin degmooyin yar yar amoodin iyaguna hawshooda iyo taladooda ka qayb qaata hadday horumar tahay iyo hadday taakulayn tahay kala tahay waxa kale oo mahadcelinaya oo halkan mahadcelin weyn uga sameynaya hoggaanka hawlgelinta booliska jamhuuriyadda Soomaaliland
oo had iyo hameen u taagan nabadgelyada gobolkana si fiican ula shaqeeyay waxana la aantay inuu qabsoon ilaahay waxa kale oo mahadcelinaya taliyaasha qaybaha booliska traffickada immigrationka iyo qaybaha kale sirdoonka iyo qaybaha kale ee amniga waxa kale oo halkan ugu mahadcelinaya oo la aanteedu waxba dhow qabsoomeen gobol ahaan xafiiska gobolka marada jeex madaxda gudoomiyaha ku xigeenka xugayaha iyo shaqaalaha xafiiska gobolka iyo madaxda waaxaha xafiiska gobolku ka kooban yahay gobolkani mudane gudoomiye waa gobol ballaaran khilaafaadkiisu uu badan yahay adiga lagaaga sheekayn maaye nin reer hargeysa tahay taariikhdaadana hargeysa way haysaa waanad ku dhalatay waxaa la iga sheekeeyey xataa iminka dhulka laysku qabsado in adi lagu weydiiyo oo la yidhaha tiim bare weydiiye magaaladii hore tiim bara ha la weydiiyo in la yidhaahdo ayaa waxa weeyaan jirta marka uma baqayo gobolka maroodi jeex waxaanse kugu dardaarayaa laamaha aan sheegay amniga iyo golaha deegaanka uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka cabdikariin axmed mowgad iyo degmooyinka gobolka ka tirsan maroodi jeex waa in aad tala iyo tusaale siisaa waa in aad adiguna noqotaa gacmihii wax ku hogaaminayay horumarka iyo amniga ku hogaaminayay waa inaad noqotaa waxaa halkan aan uga mahadcelinayaa uqaasha gobolka maroodi jeex dhammaanteed hadday salaadiin tahay hadday tahay maxaan ku dhahay uqaal oo anigu aan u kala qaado jiif aqliya aaqilo hal qodob baan ku soo gabagabaynayaa hadalka waana inagu badiyeen yurubba kaftanto waxay tiri wasiir ku-xigeenka waa laga waa sidee ka nixin horta waan ka dhaxay waxaana uga dhaxay dee weligay ku-xigeen ma noqon dowladda soomaaliland 26 sano aan u shaqeeyay gobollo badan ba madax ka noqdaan oo sekuritiga ka shaqeeya waxaan ka shaqeeyay organisationa badan weligay ku-xigeen ma noqon That's why meel decision making aan ka wan baan ka shaqayn jiray marka horta taa waan ka naxay madaxweynaha laakiin waan uga mahadcelinayaa meesha way garta ree maladu jeex waxaan leeyahay mar labaad ku soo celinayaa waa gob marka la eego wasiiradooda uqaashooda salaadiintooda ururada haweenka ururada dhallinyarada aqoon-yahankoogu dhammaan waa dad goba laakiin waxna wada qabsada laakiin mudane gudoomiye maroodi jeex baan odhanayaa cadow badan baad leedihiin cadow badan ayaad leedihiin isqaqabsi badan oo xagga siyaasadiina uu jiraa waan waxaan odhanayaa anigu reer maroodi jeex ficiladan aad inagu isku muuqatiin iska daaya maanta dardaaranka kaga baxayaa waa ahaa gacmaha isqabsada dhammaanteen soomaaliland gacmahaan isqabsanaynaa